ummaduna maanta heegan waxay u tahay ay u soo jeedaa oo ay diyaar u tahay inay doorashadu xilligeedu ku dhacdo. Hadday ku dhici waydo oo aad qaban waydaan adigiina kaahin baa nabadgelyo diida. Waxaan u qabannay inaan madaxweynaha xasuusino ballantii uu qaaday inuu sideedu fuliyo. Ma aqbalayno, ma yeelayno, ma dhici karto inuu maalin dib u dhacdo. xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa madaxweynaha Soomaaliland mar kale ugu baaqay inuu qabto kulankii ay u ballansanaayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee salka ku hayay khilaafka doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee 13 Noofembar. Gudoomiyaha gobolka Marodi Jeex ee xisbiga mucaaradka waddani Mawlid Keyse ayaa sheegay in khilaafka komishanka doorashooyinka Soomaaliland aanu dib u dhigeyn doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee 13 Noofembar. Ururadu way furan yihiin, ma diidanin, laakiin sharciyan dastuuriyan wuxuu xaq u leeyahay, ummaddu xaq u leedahay inay 13 Noofembar ay dhacdo doorashadii madaxtooyadu. Mudane madaxweyne taa waxba ka warwareegin. Waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegnaa talaabada kale ee qaldan ee uu qaaday madaxweynuhu ee ah komishanka uu baabiinayay komishankii doorashada. Ninka maanta khilaafka dhex geliyay waa madaxweyne Muuse Biix, isagoo ujeedadiisu tahay in burburka komishanku uu dib u rido doorashada xilligeedii loogu talagalay. ama dastuurku tilmaamayo 13 Noofembar inay dhacdo, ayuu madaxweyne Muuse Biix uga jeedaa inuu komishanka baabiiyo kolbakii qolooyinkii uu keenay, isagoo kolba mid uraa iscasiliyo, mid uu khilaaf ku keenay, iyo mid uraa doorashada khilaaf geliyo. Ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in madaxweyne Muuse Biix khalqalka siyaasadeed uu wadaa maanta mid soconaysa aynan ahayn. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay oo aanu kaaga fadhinaa maanta oo ay ummaddu diyaar u tahay oo ay heegan u tahay ballantii aad qabatay ee ahayd inay marka May baxdo la isugu iman doono wadahadalkii doorashada iyo xisbiyadu ay ku wada hadlayeen inaan ayaa lagaga fadhigaa. Mudane madaxweyne, hadalkaagii aad ka tiri munaasabadii 13 May ee ahaa rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiro, waad ogtay rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiro. Xumad jabin sa noqon mayso, xumad jabin noo ahaan mayso. Heegan baan u nahay inaad waqtigii ballantu ahayd ee aad wadahadallada doonaysay in la furo ee 28 bisha ku beegnayd inaad xilligeedii qabato oo aad isugu yeedho oo doorashadu xilligeedii ku dhacdo ayaanu istaanbeynay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloon kuu sheegaya mudane madaxweyne inay ku beegan tahay xuskii 20 guurada xisbiga aad talada haya ee adigu aad gudoomiye ka tahay ee kulmiye, inay 20 guuradii ka soo wareegtay xisbiga ay berita ku beegan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa xilligii kugu dambeeyay xisbiga aad gudoomiye ka ahaataa ama khudbadii kugu dambeysay inay berita ahaan doonto. Doorashadii baa kaa taagan, doorashadii baa waxaan ku leeyahay idamkiisa, waxaan ku leeyahay waqtigeedii dhacaysa, waxaan ku leeyahay taariikh xumo dalka kaga tagin, xisbigana taariikh xumaha kaga tagin, dalkana taariikh xumaha kaga tagin. Ummaduna maanta heegan waxay u tahay ay u soo jeedaa oo ay diyaar u tahay inay doorashadu xilligeedu ku dhacdo. Hadday ku dhici waydo oo aad qaban waydaan adigiina kaahin baa nabadgelyo diida. Ninkii maanta doorashada diida inuu qabto ayaa nabadgelyo diida. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Soomaad oran mudan madaxweyne, annana waxa leh nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ninkii diida in la qabto doorashada ayuu baa nabadgelyo diida. Ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegay meel kasta joogto gudaha dabad, ninkii maanta doorashada qaban waaya ee hor joogsada ee wax kale ku camaalaqa ayaa nabadgelyo diida. Dhuxul ina kaahin badan buu dhuxul baad gacmaha ku haysataan, dhambiil baa gacmaha ku haystaan. Maxamed Kaahinow, dhabta waxaad ku haysataa maanta raran baa dhabta kuu saaran. Maan ku leeyahay raranku yuu kugu rogman wasiir, raranku yuu kugu rogmanee doorashada xilligeeda ha qabsoonto. Waxaan ummadda reer Soomaaliland soo gabagabaynayaa kullu caam antum bikhayr, sanadkiisana ilaahay nabadgabayd ku gaarsiiyo, una diyaar garooba oo u feejignaada inay doorashadu xilligeedii qabsoonto, diiwaangelintuna ka soo horreyso, komishankana uu madaxweynuhu hagaajiyo. Haddaynu intaa weyno waxa inoo ballana almiidaan taxriir baa inoo ballana. Waxaan u qabannay inaan madaxweynaha xasuusino ballantii uu qaaday inuu sideedu fuliyo. Ma aqbalayno, ma yeelayno, ma dhici karto inuu maalin dib u dhacdo. dhammaan taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka Marodi Jeex waxaan u sheegaynaa inay galaan heegan 100% oo ah kii ugu dambeeyey, kaasay ugu diyaar garoobayaan jawaabta madaxweynaha aynu ka fulayno, ama mid khayr leh noqon doonta oo uu dalka khayr u horseedo, ama waxay noqon doontaa mid jawaab cad uu ka helo. wax la isbaraya maaha, oo wax dadku xaq u leeyahay. Komishanka doorashooyinku maanta waxay ahayd inay diiwaangelintii noo socoto. maanta may diiwaangelintii noo socotaa? inooma socoto.
waxa dib u riday oo u bareeray waa madaxweynaha dalka awoodda ugu badan ee dalkan waa xisbiyada mucaaradka iyaga ugu nabad jecel iyaga ugu wanaag jecel iyaga ugu horumar jecel doorashadu waa ta dalkeena hagaajisay doorashadu waa ta sharafta inoo sameynaysa doorashadu waa ta ixtiraafka keenaysa doorashadu waa ta biyo la'aanta caafimaad la'aanta waxbarasho la'aanta dib u dhaca wadooyin la'aanta inaga saaraysa xisbiyada mucaaradku waxay heegan ugu yihiin madaxweyne ballanta aad qaaday haddaad samafala noqotana samafalaad noqon haddaad xumafala noqotana xumafalaad noqon waxaanu diyaar u nahay oo aanan ka baxayn oo aan u taagannahay heeganka ugu sarreeya ilaa intaad komishinkana faraha kala baxayso komishinku mid ku tagaya kala dir maaha komishinku mid ku tagaya kolba mid la casilo maaha xisbiyaduna diyaar bay yihiin awoodda dalkan waa xisbiyada waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka iyaga dhibaataysan tabaalaysan ee ay hayso sixilbararku ee hayso macaluushu hooyooyinka madaxweyne way bakteeyaan danyartu way bakteysaa iskuullada caruurtii waa laga wada eriyey bannaan bay dadka fadhiyaan jaararka waxaan ka codsanayaa ummadda soomaalilan inay jaarku iska warhayo waayo ummadda badankeedu ima waxma doonato ma galaan sariibado ma galaan shaqo waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa inaad diyaar ahaataan amarka iyo siidhiguna uu afka ku jiro inta murashaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga uxud amarka aynu ka sugayno xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa